kusoo dhawaa muqdisho media center oo aad ka heli doonto waxyaabo ku cajab geliya maad iyo weliba warbixino xiiso badan iyo dhanka fanka suugaanta. Ha iloobin inaad subscribe garayso, like garayso, comment garayso, share garayso. Soo dhawaada. gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga soomaaliyeed ciyaartooydii hore masiifada xildhibaanada macalinka iyo qaranka iyo xiriiryaha yaro cusub iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh oo soo qiimeeyey inay maanta kala soo qayb galaan xafladan quruxda badan xaliyeeyadoodii u keenay bilada dahabka waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaamta masiixka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo maamuusii ah iyo farxad inaan joogo xama la joogo dadkii aan ku dayan jirnay iyo halyeeyadaeedii oo farxad la qaadanayna waa aan la heli karin waxaa noo maraynayaa intay joogta waa waxaan muddo badan sugeynay in ilaahay nabad suurkaayo keeno xigsiga iyagii macalimiintayadii maskaxdii sportska inaanu waqti fiican kula qaadanayno muqdisho gaar ahaan cadcasiir gaar ahaan liida badi ama waqtina wuxuu ka sheekeeyey axmed muuse niyad jabkii ku dhacay dhibaatooyinkii soo gaadheen intaan waddanka ka maqnayn iyo kala maqnaanshihii iswaagii iyo hawlihii badnaa ee dhex maray sports laakiin waxaad hadda ogsoon tahay maanta inay tahay maalinta inuu ku wanaagsan tahay inaad haysatid 500 oo ciyaartooydii soomaaliyeed oo meel ku midowday maalin sanad kastana uubisa dhow 50,000 wuuna tala gashay dadkooda dhibaataysan ee waddankooda jooga aad adduunka wax kasta inta la bilaabayo way dib badan tahay laakiin haddii loo dhabradeego ama 3 daqiiqo lugaamid lagu haya waxay noqotaa wax lagu guulaysto waddankeenu wax badan buu soo maray imtixaan buu soo maray laakiin hadda imaanshaha badan aan imanayn muqdisho qanabkeenaynu xilligaa dhaafnay ay tahay xilligii aynu inteenna waawe retired geli lahayn dhalinteennana jidka hagaagsan aan marin lahayn insha allahu tacaala way inoo bilaabatay way kasii weynaanaysaa aad baan ugu faraxsanahay dadkii soo abaabulay aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha quruxda badan ee kasoo qayb galay sidii ay nasir sheegtay inay gabdhaha hadla soo badiyo insha allahu tacaala idinkoo nabada iyo anagoo nabada asalaamu calaykum laakiin waxaan halkan ka cadeynayaa in mar walba aan jecelahay wadajoogkeena iyo xafladiina raada sportska mar walbana aan garabkeena taaganahay idinkoo mar walbana ka dhigta xafladiina degmada aniga hadda aa mas-uulka ah cabdicasiis iyadoo mar walbana hoteelkaan kuhosti garayo waxay ii tahay anigi farxad gooni ah waxaan kaloo halkan si qaasa aan uga salaamayaa rugcadaaga sportska gabdhiyo wiilal waxaan halkan ka foorjeenayaa baarajab xildhibaan u socdaa laakiin weli gentle balancing waa diidan yahay waxay adnaydis aan gentleman inaa koow gabdhaha aawaqti ka bilowda wiilasha markaa soo dhamaysaan gabdhaha waxaa ka dhigtay wixii ugu dambeeyey carabtan waa kii wado weliba aaminsan gabdhihii inay tageen kaftanka bacdi ku soo dhawaada walaalayaal waddankiina hooyo uu idiin baahan yahay kolley qudbooyin badan oo qiirara aad ka hadasheen sucaad iyaduna sidoo kale waxay noo sheegtay war farxad leh horumarka ay ka damacsan yihiin horumarinta dalka ku soo dhawaada waddankiini maanta qudbadaydu waa koobantahay waa yaro xanuunsanahay waa idin salaamayaa salaam